كبيرات كتمريات الصومالان مدن الملح وإلى كل سؤال وو يوكلو إلى نصير madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku wareejiyay in ka badan 20 gaari ciidamada bilayska Soomaaliland ugu horeen munaasabadana ayaa waxa ka hadlay taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliland oo ka warbixiyay gaadiidkani in SPU Special Protection Unit oo ciidankaas markii hawlgalada gareeyaan ciidanka kafarka u xira ama ciidamada hawlaha gaarka amniga qaranka aan ku jiraa ilaalinta madaxda qaranka ilaalinta hay'ada caalamiga oo ciidanka u qaabilsan iyo wax soo nabadgelyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halisku ah ee gaadiid kari ruuxda ay soo saareen ciidankii ka hortagga rabshadaha oo aragtaa oo qalabkoodu leeyahay wax uu qaranku soo iibiyey oo tuugo badnayda iyo wixii ay dowladda UK na siisay waana haddii la helo sida ay u qorsheysan dhammaan gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa loo qorsheysan inagii qodobka tababarka bixisa in la gaarsiiyo iyagana dhammaan gobollada dalka oo meel walba laga tababaro si aanay caasimada qoran weekan haddii la wasiirka madaxtooyada Soomaaliland oo isaguna goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyay qaabka ciidanka bilayska Soomaaliland uga qayb qaataan amniga dalka wuxuuna daaha ka qaaday wasiirku wararka la isla dhexmarayo ee dadka kaliyaha lagala baxayo oo muddooyinka ugu dambeeyay Soomaaliland ku soo badanayay isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi waxaanu shacabiga Soomaaliland u xaqiijinaynaa wararka la isla dhexmaraya ee social media lagu qoraya ee baqaha lagu geliyay ee leeyay dad baa maqan 130 qof baa leeyay ee leeyay dad baa horkana lagala baxay waxaanu shacabiga Soomaaliland u cadeynaynaa xukuumad ahaan inaani waxba ka jirin hal qof oo qarankan ka maqan ma jiro oo aan meel lagu ogeyn waxaanu cadeynaynaa inaanay jirin hal qof oo organ lagala baxay oo la hayo isagoo wax ka maqan yihiin arrinta iyada waanu ku celcelinaynaa ma aha difaac hadday khatar nabadgelyo timaado waxaanu xukuumadii shacabigan kama qareyno waa inaanu shacabiga u dignaa waa inaanu u dan sheegnaa waa inaanu waaninaa habkay uga baxsanayeen waa inaanu u sheegnaa waxaanu saleenahay war arrintaa waxba kama jiraan hal qof oo shacabiga ka maqani ma jiro oo dayacani hadduu jiro ha noo sheega qoysku ka maqanyay qofkaasi ha sheego waanu caraynayna ha sheego waxaa jiray ilaa iyo 20 dhacdo oo ciidamada amniga loo keenay oo arrimaha ku saabsan 20 ka dhacdo case iyo case baanu haynaa magacyadoodaanu haynaa mid walba wuxuu ku waryeeshay baanu haynaa waa ku bogaadanaya taliyaha ciidamada booliiska iyo taliyaha CID-da iyo ciidamada iyo hay'adaha amniga si ay hawsha u galeen anigu munaasabadda ka faa'iideysanayaa marka laga tago xilgudashadoodii iyo bogaadintoodii iyo wanaagooda waxaa waajib ku ah in ay ka fogaadaan siyaasadda iyo ku dhexmilankeeda arrintaa iyada si weyn baanu ciidamada ugu dardaaraynaa kuma ogin cudurka waxaanu leenahay waa naga dardaaran iyo xusuusin ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa soo afmeeray munaasabadaasi waxaanu ereyay mahadcelin u jeediyay ciidamada bilayska Soomaaliland aad iyo aad baan u farxsanahay sida wanaagsan iyo hawsha halkana ka haya محمد فرح بلاي ستار تي في هرقيسه.